xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay sharciga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada kadib kulankoodii Khamiisla ahaa oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sharcigan la dagaalanka argagixisada oo golaha wasiirada ay si aqlabiyadda ay u ansixiyeen ayaa waxaa golaha xukuumadda u soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee Soomaaliya sida uu wariyaasha u sheegay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow. shirki golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta Khamiis ah oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan. Arrimahaas waxaa ka mid ah kow, goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen in sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amniga ay soo hordhigtay usbuucyo horena laga dooday maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixino ka dhigeysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba horumarkii laga sameeyey usbuucyada lasoo dhaafay iyo shirarkooda. Golaha waxaa maanta loo qeybiyey hindi sharciyeedyo cusub oo ay ka mid ahayd hindi sharciyeedka batroolka iyo hindi sharciyeedka statistikada. Hindi sharciyeedka batroolka waxaa soo gudbiyey wasiirka batroolka wasiir Cabdirashiid, sidoo kale hindi sharciyeedka statistikadana waxaa soo gudbiyey wasiirka qorsheynta wasiir Jamaal. Golahana dood iyo inay soo akhristaan kadibna usbuucyada soo socda ay ansixiyaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidan wuxuu warbixin ka siiyey golaha wasiirada boqolkii maalmood wixii qabsoomay buuggii lasoo saaray iyo in dhowaan la rajaynayo in shacabka Soomaaliyeed horena loogu bandhigay haddana loo bandhigi doono iyo qorshayaasha hadda la damacsan yahay 9 bilood soo socota oo ka bilaabato July ilaa Maars 2018. ansixintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay la tacaaliso xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyeen ay qaraxyo kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Axmed Xasan, Ibrahim Somali News, Muqdisho.